waxa maalintii labaad ka socda shirka farashada nabadda iyo isdhexgalka bulshada kaas oo ay soo qabqaabisay hay'adda cilmi baarista ee BDRC ujeedka shirka ayaa ahaa sidii Soomaalida loo bari lahaa nabadda isla markaana loo soo bandhigi lahaa dadkii ka qayb qaatay nabadihii Soomaaliya la dhex dhigay haday noqon lahaayeen kuwa u dhaxeeyay beelaha Soomaaliyeed iyo kuwa kalaba shalay ayuuna shirku si rasmi ah u furmay waxana furay madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Axmed Cali Cusmaan Crash ahna ku simaha madaxweynaha maanta oo ahayd maalintii labaad waxa sidii Soomaalidu isdhexgal ugu sameyn lahayd wadamada dariska ah iyadoo ay ka qayb galiyeen qaar ka mid ah qoyaaniinta Soomaaliyeed waxana goob joog ahaa qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland xildhibaano waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dowladda oo noocyo badan ahayd ayaa waxaa lagu laga doodayay sidii Soomaalidu ay isdhexgal loo sameyn lahayd wadamada dariska halka barfusoorada ka qayb galayay iyo bulshadiiba ay mid kasta dhinacooda u jeedeen isla markaana ay ahayd dood noocyo badan taabanaysa nigay sababaha wali Soomaaliya loogu hirgelin waayay nabad waarta iyadoo Soomaalidu haatan u baahan tahay inay dhex gasho wadamada dariska isla markaana isdhexgal dhanka safarada ah iyo sidoo kalena arrimaha bulshada farfusoorada ka qayb galaya dooda ayaa dhinacyo badan kala taabtay iyagoo sheegay in Soomaalida waqtigan joogta aysan u baahnayn inay isdhexgal sameeyaan wadamada dariska halka qaar kale ay qabaan inay muhiim tahay in Soomaalidu ay dhex gasho wadamada dariska isla markaana waxaa tusaale loo soo qaatay safarkii madaxweynihii hore ee Farmaajo uu ku tagay Eritrea isla markaana uu ku heshiisiyay wadamada Ethiopia iyo Eritrea taas oo qayb muhiim ah ka qaadatay isdhexgalka wadamada Geeska Afrika dooda oo badnayd dhinacyo badan taabanaysa ujeedkeedu ayaa intaas ahaa dooda ayaana ku baxaysay afka ingiriisiga xaaji uu sabareed telefishki raadi hadalsan magal fogaysiis farxad leh hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ka herkaagii dadka jeceshahay Premier Wallet